السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل مناكسن أصحابي ملكستو أتوكتان كسودو هذا مركلي يومتكم إذا برنامج هذا ندكو ترقلني ما انتواه مع النمو أحدا وبرنامج كيني صبح النمو تاريخ دونا واللحظة بشا أكتوبر سنة كالباكوني أفري لباتن هذا وقضى بدا برنامج كان ندكوها يوحا كم إذا دقال الذي كسعودي حدود كل لبنان هالكيبي كالمريان قزة محا كسعونية دانيال هاغاري او شجرة اذ قبتي غوردا ويد محوشيغي دونالد ترام او حالدا او قدر يرين اسرائيل دقايا نوكليير كا ايران وحي كدعا كدعين هادوا جيكوين كاس ايو وليبا دقايما عصوب او ساكي ارورتي اسرائيل اي كو قادي مغالدا بيروت لنكا كونفورتا ايو وحي لغيري حالك او كدن بيي نكلي مسؤول كه هاشم سفدين أي يسوونه وراء ذيك جاينا لما أقوله بدأ سي واحد كلا وراء سوق الرئيس البرامج كوتشرنو أي يعني ده السعوديين دوها هذا بقى وراء كه وحنو كبل لابينا ساكي أرورتي أي مركلة دقيمة وين وحالك مغلي لنا عكم فريد مجلة بيروت عاصمة لبنان أجا سويدي شري وأجا إسرائيل أي كنت شيء مرح فربضاً وحسب الله يا وحقوقون ريا شيء حسن نصر الله وقام يهودي تلي ياشودي أجاز كوفرتا نواحي كوفرتا بيرودا لذا هل كاسي كبابيس هذا مالك هر وحي دقيسي ماشاس وحلي هي حرير كيا قعي نكل لرادو هاشم صف الدين نكل لرادو معناه تلفونه دي لغا لحريره اسكار سينتي سي واقو عانتا ما يساقا اسكي ساقوه محاول كلا جرتا دقائن تيمو واحكو نقضي لما يقان مركا تفاصيل عرماها كوسا عبسان ايا وراركي وقدن باي دقائماها ايان ديانا يا وحالي وليو دقائماها ساكي بايش نكن ايكو دقائي سيهبين هوري ايكو علعلين ايسا دقائن معناه نكي لعالة هدي ان لو قرمد الله اسكو دايو oo ilaa soo saara la isku dayo in macnaha dadku ay duqeynta ka baqaan marka waa khidad weyn ninka in la khaarajiyo ay isaa'iliyintu ku dagaalamayaan leey hadaw marka arday tusoo warbixinada ugu dambeeyay sheekada laga qoray diyaaradaha Israa'iil ayaa shan weerar waxa ay ku qaadeen oo aad u daran koonfurta Beirut caasimada Lubnaan hadaw waxa la sheegayaa iyadoo maartay dadka halka jooga ee shacabka ah aan digniina fara badan loo sheegin ayay weerar ka qaadeen waxayna weerareen dhismayaal ku yaala deegaankaas hadaba dhanka kale waxaa la maqlayaa lagu leeyahay siiriga digniinaha ayaa isaguna waxa uu ka shidan yahay saakay meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka Israa'iil ay xoog ku haysto ee liraado Al-Jaliil هذا هو حال شيء يا قار كم إذا جنت على حاس ويجونا أي سورة دين حسب الله إن مركا أي كل عين ديجا نداس هذا هو مركا دنك كله وكالة دا وحي شيكت وكالة دا وضني جاي وركا إن مارت ديار لها تقال كا عدو إسرائيل سيد أي تري أفر ويرر وكل دون أي كوا قادين نواحي جا لنا عكو فرتا مقالة دا بيروت waxaan la arkayay baabuurta iyagu gurmad ka sameynaya ambalaaska oo halka ka soo qaadaya dhaawacyada dadka dhibaatada loo geystay marka saakay labadoodaba waa la isweydaarsanaya kuwana waxay ku bilaabeen koonfurta Lubnaan ayay Beirut ayay duqeynayaan kuwana ayaguna dhulka Israa'iiliyiintu joogeen ay duqeynayaan duqeyma la isweydaarsanaya koow mid kale nimankii xisbullah ahaa ayaa war soo saaray waxa leeyihiin mar walba bayaanka saxda ah ama warka saxda ee xisbiga ka soo baxa ayaa noqonaya mid ka warbaahintu ay qaadato maalmahan warar isdaba mareen ah ayaa socday oo ku saabsan maartii hebel waa la dilay hebersan taas waxa yiraahdeen waa khalkhal gelin iyo cabsi lagu abuurayo dadka iyo taageerayaasha xisbullah ay yiraahdeen marka waxa yiraahdeen mar walba ha sugaan akhbaarta rasmiga ee xisbullah ka soo baxaysa marka inkastoo ay arinta aad ugu celceliyeen
markii koowaad aysan ahayn haddana ma cadaynin ninka la isku haysto maalmahan Israa'iil waa dilnay ma dilnay leeyihiin ee bedel ilaa xasan nasrullah inuu dhintay in kale xisbullaahi waa dhintay iyo ma dhiman labadaba midna ma dhihin marka sheekadaas iyaduna halkaas ay ka qasan tahay bal waa arki doonaa wixii warar ee arrimaha ka soo kordha waaye madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ololihiisi doorashada ku jira ayaa wuxuu dadkii u sheegay wuxuu yidhi Israa'iil waa inay duqaysaa meelaha nukliyeerka ee Iran u leh waraani haddaan joogi lahaa waxa maba lasla soo gaareen uu ku leeyahay asaga Israa'iil waxa ishortaagi lahaa maba jirinba ma weeraraysaan weerara ma ku dhufanaysaan ku dhufta ma waxba idinku yar haa hoo qaataa dhiilaayo laakiin hadda waxaa cambaareynaya uu leeyahay hadalka Joe Biden uu leeyahay haddaad aarsanaysaan iska daaya goobaha nukliyeerka ee meelaha isku aadinina warkaas war ma ahan uu leeyahay waa fureynimo yaa laga cabsanaa uu leeyahay meeshaan cid laga baqaamiya jirta war hal la garaaco ma ahane dhagaha laga garaaco nukliyeerkoodii wuxuuda khatar waa uu leeyahay marka dhikaanu nin wareersan waaye haddaba aan idinku soo Aljazeera warbixin kooban ay ka qortay arrintaas waxay leedahay musharaxa xisbiga jamhuuriga ee doorashooyinka madaxweynenimada Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay waajib ku tahay inay duqeyso goobaha nukliyeerka Iran waxa uu dhanka kale cambaareeyay Trump kulan inta doorashooyinkiisii oo la isugu soo baxay gobolka North Carolina isagoo ka hadlaya in marka uu cambaareynayo Biden hadalkii uu jeediyay ee ahaa in Tel Aviv ay ka fogaato inay duqeyso goobaha Iran ee nukliyeerka si khatar weyn aysan halka uga dhalan. Ninka Donald Trump leeyahay nin naxma ah wuxuu rabo iska sheegaa. Wuxuu leeyahay war inaa garaacdaan ma rabtaan ha garaac Biden waxba ha weydiinin. Biden wuxuu leeyahay waa furay hayaa la garaaca waxaas maashaas lama qorule waxa rabtaan sameey u leeyahay ani haddaan joogi lahaa maanta yuhuudda waxay rabtay sameey leeyahay Israa'iil waxay rabaan sameey lahayn isku leeyahay marka dhikaanu asaguna warbixintaas ayaa laga qoray sheeko cajiib ah ayay ahayd waaye sheekada kale xiisaha leh barnaamijka saakay subaxnimadan aan idiin soo gudbinayo waxay tahay ninkii Macron ahaa ayaa lagu dhagan yahay madaxweynihii Faransiiska ninka Netanyahu waa toos u weeraray Macron ayaa wuxuu iska soo jaray wuxuu yiri Israa'iil hubka iyo waxa la siinaa halaga joojiyo si dagaalka iyo waxa kan meesha loo joojiyo oo arrimahan siyaasad iyo xal kale iyo wax kale loo raadiyo intaas afkiisa ma ka soo baxday waa dul fuulan ninka sidee u dhigi kartaa wariyaha Israa'iil hubka laga joojiyo waaba la edbinaa yaa lala hadlaa dowladdan oo golaha ammaanka veto iska leh oo nuclear haysata aan la waabsanaa waa lala hadlaa waxa sida loola hadlaa sida ciyaar xaafadeed camara loola hadlaa ninka Netanyahu leeyahay dowladaha ilaa lafahooda uga baqaan macallinka weyn oo ninka hadda isku haya isku haya inaa mugti macallinka weyn laftirkiisa wuxuu ha sameeyay intee ilaa iska sameeynaa wuxuu rabo sameeynaa haddaba marka aan idin tuso ninka Macron lagu dhagan yahay wargeyska la yiraahdo Al-Quds Al-Arabi ayaa wuxuu qorayaa Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul waxa uu cambaareeyay xalayto madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hadal uu yiri oo ah inaan hub loo dhoofinaynin Israa'iil waxana uu sheegay dhanka kale Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in bayaanka lagu joojinayo hubka uu ka hadlay